بقول أفرتني تضبيح الليبان أيها سوا حاضرتي كلان كي ماانتا قولها شعب كاي كوية شين حرون تضفي الله هرقيسا الليبان نادا بارلمان كفدرال كصوماليا أيها جندها ماانتا اللهور ديقا وحاوها كدو ديتان كاي أقلنتا كواد إهندسة شرعيات كا هوب كصوماليا شرعي قاسيو الله الشيقي إن لدونا يو إن لقوحا كميو هوب كصيدا شرعي درادا أه شعب كواي قوهيستان قودها صوماليا حلبان نذا قار ايا انت ان لقودقلن دودا شرعيقان وحا ايكتع سييين وراركي لقوقا داي اسكر كتب برنيسي حرادة جال سياد مقالادة مقدشة مالين كهر حلبان نذا قار كود ايا وحا ايتلمامين ان وراركاسي لقبا هنيا هاي هاي اداها امنيقا ان اي سيدك دك اهباريتان او سميان اسلاماركاسين وراركاسي وها مدقور شيسن اول فدودي سيد حلبان نذا قار اي هذالكو نيقان ugu horeen waxa kulanka ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya aanu xilibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareey waxaana xigi doona xilibaan ka tirsan baarlamaanka oo iyaguna ka hadlay weerarkii ka dhacay kulliyadda jalasiyada ee Muqdisho dadada ka dhacday doraad kulliyadda jalasiyada oo ah meeshii ugu adkayd ee ciidan lagu tababaro su'aalo badan baa ku wareegsan وأنا كفر أحسن أن وساردي أمنجو وسيردي نلتشوجان وإن تاني كهاد من شرعي جهوبك حق اللي يقول لي هاي إن البرلمان كوربحين كسياسة دي وحبيعة شو ألب بدم بكوريكسن دع في الكارج جهسدا إذا اللي يرادوا أي كده ما ده وهاكم إذا شو ألها إذا كهل كأكو حريصن لكني إذا نقول حيا هاي توبرن oo dagaal adag la galay argagixisada oo awl baahul galka ku jiray oo shaqo fiican qabtay ayay ahaayeen sababta jidka dheer loo soo marsiyay halka loo keenay oo jidka laftigiisu khatar kaga iman karaan haddana loo dayacay oo loo dayacay su'aal weyn waxa la yiri waayel waayo waynago siileeyay walaalayaal oo Soomaaliya Soomaali bale dibkan dhacayna waa darkaysi marka wuxuu dhin ninki guduntana imaad goyseen hadduna daabkaygu ku jir haddayna soomaaliyadu istileen idinayna ma dishay inagii baa istileyna kii xerada joogay lama yaqaan kii meel kasta joogay lama yaqaan dadku way isku dhex jiraan sidee lagu kala sooci karaa waa su'aal meesha ku jirta taasa la sameeyo baadhitaanadu ha bataan shaqaalaha dawladda ha la eego wasaaradaha la fiirsho golaha shacabka laftarkiisa la eego aqalka sare ha la eego meel walba oo aan joogno oon ku badanahay ha la isfiirsho وهل ليسوا هذا تركمنا هلا سبيه؟ يرات لقى تعسين كرو أو لقى جد بكرو معهن وحنسوي جدنا يا كو مالين جارا إن لقبتو أرنتان قدون كو حنقعد سنة يا دعذان مالين جارا إن أقبلنو أو لقى دهضو لبو وحنسوي جدنا يا تلياش أمني إن لكانو بارلبان كورتيز سؤال لقى ويديو دعذان ما دافي كرنو ما دقي سن كرنو تعسي وما تاجنان كرنو ضد كين هو كدالين إن إذا عذار لسوي استاقوله يراه الله أن حريستو صور الله نقصيه ولا كدالين ولا ليال وحن آمن سنة هاي مانتا إني تاي ماشي إسح حساب تنك ربطه وكبل الله ولها وعن سو جدنا يا مالين إن لو قبته أو أرنتان لسيو مالين جارة وحين مدنت هاي إن لجوجيو دمان أكتيفيتي ذا كلوردن إلا تن مال لك ساري مدنت هاي رنتي dhinac kale qaar ka mid ah xilibanada oo iyaguna ka hadlay doodii hindisa sharciyeedka hubka ee Soomaaliya ayaa sheegay in waqtigan Soomaaliya macquul aysan ahayn in ay yeelato sharci lagu xakameynayo hubka xiliban Cabdisalaam Dabancad oo ka mid ah xilibanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka hadlay sharcigan ayaa sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in hubka ay haystaan shacabka in ay ka yeesato si hubka ugu soo laabto gacanta dawladda sidoo kale waxa kulanka ka hadlay xiliban Yasiin Fariyo oo isna kamid ah xilibanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya isaga oo tilmaamay in xilligan Soomaaliya macquul aysan ahayn in la dhaqan geliyo sharci lagu xakameynayo hubka annaga hadda dawladda cun qabtay in baa la saaray waad ogsoon tihiin waxa inta loo dagaalamayay inay dawladdu hesho hubka awood badan kan shacabigu haysto welina meel islaama dhigin hadda dadka Soomaaliyeed bani samadkii markii hubka laga dhameeyay dadku intee saayaan bay kala tagi jireen isma dili jirin waxa maanta dalka yaala
دولت هوبك هي سكبضن بايالا مركا انو حان سو جيدين هيا ان داتكا هوبك اي هيستان ديب لوغه ايبيو مركا اوود لو هيلو او لو عليو غانت دولت داتكا مسؤولين تكا ان هوبك هيستان ان ايدو دغال او دلكا كسودو او نالا ديرر اي كوخا قواريجتا aan ogtihiin inta badan halkii sanay la soo dhaafay dadka Soomaaliyeed gaar ahaan shacabku oo inta badan ay hub u qaateen ay la dagaalayeen kooxaha qabaarista dagaalkani wari uu socday in la yiraahdo dadka hubka dhigisa la sameeyna ama hubka la soo diiwaan galiyo iyo cadawga hal la dirro si la isku waafajinaa Soomaaysan ahayn marka laga soo jeesto baahida dadka ku kaliftay inay hub qaataan in dawladda ay wajahdo dawladda iyo shacabku isku sii wajahaan kadib in laga hadlo أما هر يا ندم لو سمايو إن هي شادة هوبكا إيو قادة شادة هوبكا لكن حتى وحنا مثلنا هاي إن باهيدا هوبكا لوقا تيولي تاجنت هاي تاسو إن قواريتا أما كوها أرجع شادة دلكا سوماليا حتى كجرتا لأنو درسين هاي وقدام بنتي wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka jawaabay qaar ka mid ah xildhibaanada su'aalaha ay ka weydiiyeen sharcigan. Sharcigan wuxuu ka shaqeynayaa hub kasta oo gacanta dawladda aan ku jirin inuu ku jiro gacan oo haysta sharci oo la garanay diiwaan leh, calaamad leh. Ma u baahnaa mise ma baahnin waa u baahnaa. Nabadgelyadeena ku xiran cadaaladeena ku xiran wada noolaanshaha ku xiran xasiloonideena ku xiran dawladnimadeena ku xiran inaan dawladaha dariska ah wari waad ogtihiin East Africa community inaan kamid noqono processa socdo inaan qayb ka noqono ayaan u baahanahay communities aan gelinno waxay leeyihiin xeer nidaamiyo hubkay leeyihiin xeerkaas inta xeerkeena ku qoran baa ku qoran adduunka xeerar caalami ayaa jira oo nidaaminaya marka adinka ah golihii shacabka wixii soo fakaday ama laga ilduufay ama qondarre ay keentay adinkaa u jooga marka taas xabkeeda waa sababta meeshaan aan u joogno aan u nimid haddii annaga keligeena aan ku filanahay inaan wax diyaarino aan dhaqan gelinno meeshaan lama imaadeen marka waxa ku saabsan talooyinka aad soo jeedinaysaan iyo tusaale aad bixinaysaan waa rool adinka aad leedihiin inaad ku dartaan qasabna ay tahay in la qaato saasna sharcigi uu nagu dhaqan galo لكن شرعي حكمي هو كم بحنا وبحنا حسن كافي حجي محمد شبيلة تي في مقدشو